madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa ka dhawaajiyay in Itoobiya aysan mas'uul ka ahayn biyo-yarida soo wajahday dadka Masaarida ah sababta rasmiga ahna ay tahay tirada dadkooda oo sii korortay sanadadan dambe isagoo kalimad ka jeedinayay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ka dhacay magaalada Qaahira kaas oo loo qabtay ciidanka militariga dalka Masar ayuu sheegay in buuxinta kaydka biyo-xireenka Al-Nahda uusan wax saameyn ah ku yeelan webiga Al-Niil arrinkana uusan ahayn sida ay dad badani maleynayaan biyo-yarida ka jirta dalkan ayuuna dusha ka saaray shacabka wadankaasi ku dhaqan Cabdifataax Asiisi ayaa wax isbedel ah kuma imaanin xajmiga biyihii soo gaari jiray dalkan sanad kasta balse dadkooda ay iska indhatirayaan xaqiiqda ah tirada sii kordhaysa ee bulshada taas oo saameyn ku leh bay'ada biyaha iyo dhaqaalaha intaba mashaariicda u degsan dowladiisana ay tahay inay ka fogaato isku dhac siyaasadeed oo dhex mara iyaga iyo dowladaha ay dariska yihiin wuxuu ballan qaaday in wax laga qaban doono biyo-yarida ka jirta qaar ka mid ah magaalooyinka dalka iyadoo lagu dadaalayo inaan lagu tiirsanaan biyaha webiga oo kaliya haddana ay wadaan qorshe ay biyaha badda ku sifaynayaan kuwaas oo ku filnaan doona magaalooyinka dhaca xeebaha dalka Masar. احنا كدولة عملنا ايه من 2014 للنهارده؟ انا اتصور ان دولة رئيس الوزراء تكلم في هذا الموضوع. annagu haddaan nahay dawlad maxaan qabanay tan iyo sanadkii 2014 oo ku saabsan biyo-xireenka Al-Nahda. anigu waxaan suureysanayaa in ra'iisul wasaaraha uu baarlamaanka ka hor sheegay mashruucan iyo arrimaha la xiriira mowduuc wax kale ma ahan waa ijraa'aad aan u marayno dariiqa wadahadalka xajmiga biyaha ee aan ku leenahay webiga Niil weligiis ma ahayn mid nagu filan taariikhda inta la xasuusto waxaan ka caban jirnay markii dadkeenu ay ahaayeen 15 milyan oo qof oo kaliya ee bal ka warrama hadda oo aan gaarnay ilaa 100 milyan oo qof ayna muuqato inaan sare u sii kacayno marka aan fiirino xaddiga biyaha ee ay haysato dawladda Masar caalamka waxaan kaga jirnaa dawladaha ugu faqiirsan sida ku cad taqriirka hay'adda qaramada midoobay waxaan haysanaa kaliya 15 bilyan oo mitir oo square ah taasoo lagu tilmaami karo faqri dhanka biyaha ah وده يعتبر فقر مائي. madaxweynaha inqilaabka militari ku qabsaday dalka Masar ayaa sheegay in 5 sano ee la soo dhaafay maamulkiisa uu bixinayay lacag dhan 200 bilyan oo ah giniga laga isticmaalo dalka Masar taas oo lagu dhisayo warshado sifeeya biyaha badda oo laga hirgelinayo magaalooyinka dhaca xeebaha ayna qorsheynayaan in mashruucan la gaarsiiyo ilaa 900 bilyan oo ah giniga laga isticmaalo dalka Masar ka hor inta aan la gaarin dhamaadka sanadka 2037. فاحنا كدولة عملنا ايه؟ احنا عملنا خطة. annagu dawlad ahaan maxaan qabanay marka waxaan diyaarinay qorshe cusub oo dhameystiran kaas oo bilowday sanadkii 2014 ilaa hadda waxaan fulinay mashruuc ay ku kacday 200 oo bilyan oo gini kaas oo ah hirgelinta warshado sifeeya biyaha badda kana dhiga kuwa la cabi karo si ay ugu filnaadaan magaalooyinka qaar annagoo ka duulayna ballaarinta sidii lagu heli lahaa biyaha iyo wajiga labaad oo ah in la kordhiyo masaadirta biyaha annagoo filter ku sameynayno kuwa badda isku dayga aan wadno waxaan ku doonaynaa in magaalooyinka dhaca xeebaha dhammaantood biyaha laga isticmaalo ay noqdaan kuwa la filtareeyay si aysan ugu baahan biyaha webiga Niil waxaan ku rajo qabnaa in sanadka 2037 uu qarashka ku baxayo mashruucan gaaro ilaa 900 oo bilyan oo gini يبقى يزيد كمان 70 80 100 مليار 2037 هي الرقم ده هيوصل ل 900 مليار جنيه هيوصل لكام 900 مليار جنيه dadka indhayo arrimaha dalka Masar ayaa qaba in Al-Sisi uu ka baqayo isku dhac siyaasadeed oo dhex maray isaga iyo madaxda dalka Itoobiya inkastoo biyaha webiga Niil ay yihiin mawaaridda ugu waaweyn ee ay ilaashanayaan dadka Masaarida ah Al-Sisi ayaa qiray in dalka Masar uu wajahayo faqri dhanka biyaha ah oo ka soo dhex muuqday dawladaha ugu faqirsan dhanka biyaha ee dunida haddana uu xiriiro la sameeyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayna dhawaan ku kulmi doonaan magaalada Moscow oo ah caasimadda dalka Ruushka si ay kaga wada hadlaan qorshayaasha la xiriiro buuxinta kaydka biyo-xireenka Al-Nahda ee Itoobiya ay doonayso inay ku dhaqaaqdo isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri maalmahan waxaan la socday qoraallo la soo dhigayay baraha internetka kuwaas oo la xiriira mawaadiicda ku saabsan biyo-xireenka Al-Nahda waxaana ii soo baxday in dadkeenu ay ka badbadinayaan arrinka balse qadiyadan laguma xalin karo sida ay dadku filayaan dariiqa kaliya ee xal lagu gaari karo ayaana ah wada hadal iyo degnaan annaguna waxaan diyaarinay qorshayaal dhowr ah oo arrinkaasi ku saabsan
waxaa xusid mudan in al-siisi uu wax ka saxiixay qorshihii dhisida biyo-xireenka al-nahda sidoo kalena uu dharaar cad raalli ka noqday qorshaha ay wada dowladda Itoobiya kadib kulankii dhaarinta ee magaalada Qaahira ku dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Ahmed. Wallahi I said tell me والله لن نقوم بأي ضرر لن نقوم بأي ضرر للمياه في مصر عبد الفتاح السيسي ayaa shacabka masaarida ah u dur xulay in iyagu mas'uul ka yihiin dhibaatada ka jirto dalka iyo biyo-yarida ku timid webiga Al-Nil wuxuuna yiri thawradii guuga carabta ee ka dilaacday dalkan sanadkii 2011 ayaa sababtay in Itoobiya ay kaligeed qaadato qaraarka ku aadan dhismaha biyo-xireenka Al-Nahda maadaama ay dawladda Masar ku mashquushay arrimaha gudaha iyo dibadbaxyadii ka soconayay wadanka taas oo xukuumadda Addis Ababa fursad u siisay aasaasidda biyo-xireenka ugu weyn guud ahaan qaaradda Afrika. wasaaradda biyaha ee dalka Masar ayaa horey u shaacisay in wadahadaladii la xiriiray biyo-xireenka Al-Nahda ay ku soo dhamaadeen ismariwa kadib kulan 3 geesood ah oo magaalada Khartoum ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Masar, Itoobiya iyo Suudaan bishii Oktoobar ee la soo dhaafay. waxyar kadib markii uu kulankan soo dhamaaday ayuu madaxweyne Cabdi Fataax Asiisi sheegay inuu ka xun yahay halka ay arrintu gaartay wuxuuna carrabaabay in dawladdiisa ay xaq u leedahay inay difaacdo xuquuqda ay ku leedahay biyaha webiga Niil taasina aysan ku jirin wax gorgortan ah lamana oga waxa bedelay aragtidiisa ku saabsan in Itoobiya ay mas'uul ka tahay biyo-yarida soo wajahday dalka Masar. khubarada ku takhasusay arrimaha biyaha ayaa qaba in Masar ay lumin doonto 15 bilyan oo mitir oo square ah oo ku aadan dhigii ay ku lahayd biyaha webiga Niil waa haddii ay Itoobiya ku dhamaystirto buuxinta kaydka biyo-xireenka Al-Nahda muddo 5 sano ah kaas oo gaaraya 74 bilyan oo mitir oo square ah. biyaha webiga Niil ay dawladda Masar ku leedahay 55 bilyan oo mitir oo square ah sanad kasta webigan ayaana daboola 90% baahida biyaha ee dadka Masaarida ah halka inta ka soo hartana lagu daboolo xareedda biyaha ceelasha iyo kuwa badda oo la farsameeyay. bilowgii bisha September ee aan soo dhaafnay ayuu wasiirka biyaha ee dalka Masar ninka lagu magacaabo Maxamed Abdul Caadi ka dhawaajiyay in 1% ay hoos u dhaceen biyaha webiga Niil ayna xukuumaddiisu weysay 4,000 oo mitir oo square ah oo ku saabsan xiisadii biyaha ay ku lahaayeen webiga Al-Niil. 5 sano ee la soo dhaafay ayaa magaalooyinka qaar ee dalka Masar laga dareemayay biyo-yari baahsan oo soo wajahday dadka u dhashay wadankaas ayaana u sababaynaya talaabada ay qaaday dawladda Itoobiya ee lagu hirgelinayo biyo-xireenka ugu weyn qaaradda Afrika kaas oo xukuumadda Addis Ababa ay doonayso inuu si toos ah u shaqo galo ka hor inta aan la gaarin dhamaadka sanadka 2030. كلمة عبد الفتاح السيسي oo ahayd mid dheer oo soconaysay wax ka badan hal saac ayuu hanjabaad toos ah iyo kuwa dadbanba ugu diray shacabka dalka Masar iyo dadka dhigaya dibadbaxyada ka dhanka ah maamulkiisa wuxuuna si cad u yiri dawladdu waa aniguna waxaan ahay dawladda hadalkaas oo dadka soo xasuusiyay oraadii Muammar al-Qadaafi ay ahayd Liibiya waa aniguna waxaan ahay Liibiya. dhammaan arrimahan ayaa imaanaya xilli dalka Masar ay ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in hogaamiyaha inqilaabka uu xilka iskaga tago xilli dhanka kale ciidanka ammaanka wadankaasi ay wadaan howlgallo raaf ah oo lagu aruurinayo dhammaanba dadka ku kacsan nidaamka ka jiro magaalada Qaahira.